بسم الله الرحمن الرحيم دل ستيفي واد محسنتين باكو فرح سنة انا جوغو ما انت قبطي لقو دار لها بارلان كوبي تمنات وانا انا كميد هاي ما انت ومالين تاريخه ومالين سومالي كوين ومالين هل قد دير يسجي جي دير يسقو غبس دير ولغا سومر دورشوذا او دورشوذا المرحلة كلا دون اي سومرتي او اذك رنتي ومرمر قاركو دتك سومالية دي باش عالان كوب قوس قارسيسي ما انت وحنكو فرح سنة هاي دتك سوماليين دقول اه inti hawshan soo qabqabaysay ama soo daadihiisina guulu ah in la joogo goobti lagu dhaarinayo xilbanaanada maanta wixii ka dambeeyana waxa meesha ka bixi doona vacuum ka ama firaaqa siyaasiga oo ka taagan hadda ii sheegeen dowladnimada Soomaaliya marka guul ayaan rajaynaya waxaan jeclaan hadii la yiraado in inta ka dhiman processka oo si degdeg ah u dhaqaaqo baarlamaankan waxa laga filan karaa in uu ka bedelnaado baarlamaankii horeeto baarlamaankan waxa laga filan karaa dad afkaara kala duwan leh ayaa isugu yimaada oo aan isku nooc ahayn afkaarahaas kala duwan in la miisaamo la heshiisiyo dood la dhex dhigo wax danta dalka ah ayna ka soo baxaan ayaan ka rajaynayaa hadii ilaahay raado haa way qaarkood way soo galeen howlka waan ku arkay qaar kale tan safka ayuu ku soo jiraan